xagga kooxaha koox baa leedihiin baa la yidhi, goboladii kalena laba kooxood iyo saddex kooxood ayaa lagu magacaabay. Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa eedeymo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Maayirku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu aanay ahayn kuwa dhexa, isla markaana u kala hiiliyey kooxaha kala duwan ee ka qaybgalaya tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo weli ka socda magaalada Berbera. Sidoo kale Maayirku waxa uu xusay inay ka baxeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu ballamo ay hore u wada galeen. Meer dib ugu noqdo oo aan ka sheekeeyo wasaaradda ciyaaruhu markay noogu timid Ceerigaabo, waxay nagu tiri barnaamijkan leefka ah ayaa qabtaana bixiya, haddii la tago oo guushi aydin raacdo oo sideedda kooxood ciddii soo baxda waxay qaban doontaa Berbera. Kharashka Berberana dhul buu saaray, waanu ka aqbalay. Muddo dabadeed waxaa nagu soo baxay warkaasi, wuxuu noqday war aan si nolo ku sheegay noqon oo isbedelay. Xagga kooxaha, koox baa leedihiin baa la yidhi, goboladii kalena laba kooxood iyo saddex kooxood ayaa lagu magacaabay oo la siiyey. Arrintaa waan garan weynay oo waxaan uhi ha la simo gobollada oo kooxaha isku mid ha noqdeen, way suurageli weyday. Walaac badan baa naga galay qoladeeda mas-uuliyiinta. Arrintaa waxaanu ka yeello dhallinyarada sharafta leh ee halka fadhida xulka gobolka Sanaag ama Ceerigaabo ayaa nagu dhiiriyey inay arrintaasi suuro gasho, oo iyagu ay yidhaahdeen kooxda ayaa isaa tegeyna, waanu siibinaynaa idinkuna raalli saab ku ahaada. Annagu waxay noo muugatay oo aanu islahayn jawaaba la xiijinaya saddex kooxood, afar koox, laba kooxood, saddex kooxood oo reer galbeed ah naftay suuginkeedayaan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa haddii kooxdayadii fainalkii marayso saddexdii kooxoodna iska boqooleen, labadii kooxoodna boqooleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Ibraahim Joker, CBA TV, Berbera.